مشرح حلدمان عمر محمود اسماعيل دوبي يفيس محمود اسماعيل دوبي ايا ديغ راشنا او كاكوبان لاببقول يلاباتن قويس كارسي ييدادك ديغان نادا مراوده وضيح ايا ديغان كاكارين اي وغويقا مقالة عير قابو ديغ دان راشنكا او اي بحنتي دو صو وكيشين محمد احمد ديف ايا وحي كاكوبنا يدبري سنكور دقيق ايا سليد تاسي او قويس كي بهيلة ييشن ايا كنتون كيلو جرام او ديغ داسي كاميدا وحينا دادك ديغان نادا سيكا مهاد عليين ديغ دان سو قاردي مانتا حلدبان محمود اسماعيل وبحيي كتب الرعي راشن كان مهدو ينوب علمين فايسا محمود اسماعيل او يانا الله سعطينا مهدو ينوب علمين راشن كان أركا كواركتا وحكينا حلدبان عمر محمود اسماعيل يفايسا محمود اسماعيل وحين او كينا نوغو ديغين دادكا أركتان دادكا أباره يو أبارتو هشي مركا waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in misaaka xasanadka Allah ugu daro iyaga waxa deeqdan noogu deeqay Umar Xildhibaan Umar Maxamuud Ismaaciil iyo deeqa Maxamuud Ismaaciil aad baan ugu mahadcelinayna raashinka ay noogu deeqeen maanta raashinka ay noo soo dirwaan soo gaar hadaan nahay deeganka bay waxaan dad aad iyo aad biyaha iyo macaamalaha iyo mid walba ugu dhibaatay u baahan nahay in loo sameeyo macaamad baan ugu mahadcelinayna in la soo gaareen wixii ay keeneen iyagana ilaahay ha ka abaal mariyo awaye raashinkii waa na soo gaaray waxaanu dadka khayrka qabaaye dadka khayrka qabaaye raashinka noo soo diray waxaanu ka codsanayna malcaamad kadib qaybinta raashinka ee deegaanadaasi waxa halkaas ka hadlay maxamed axmed diif oo deeqdani wakiilka ahaa iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanadaasi oo iyaguna dhankooda ka mahadceliyay deeqdaasi halkan waxaan ku qaybinay raashin muuqaalaha ay soo direen ياسمين محمود اسماعيل دبي iyo xildhibaan Umar Maxamuud Ismaaciil Dibe raashinkaas ay ka qayb qaadanayaan takhaluuqa abaaraha markaa keen dibaatada iyo abaaraha ka taagan yana waxay soo dhiibeen raashinka dhalgooba lagu soo qabshay marowade iyo odayax iyo haddo karinta aan joogno waxaan marowada aanu ka nimi odayax baan soo marnay iminkana karinta baan waxaan ilaahay uga baryayaa halkan ay ka soo saareen wax dhaama ilaahay uga 220 reer baan u qabinay qoys oo raashinkii kala qaatay iyo saliiddoodii walba qaaday raas walba qaatay ilaahay waxaan u baryaynaa meesha ay ka soo saareen in xasanaad ugu bedelo ifiya akhraba sidaasaanu adin ku hambalyeynaa adinkana dadkuna adduunana abaar baa ka dhacday qoladii aan u keenaba waa liibatay sidaasaanu u qaybinay raashin halka waxaan kaga qayb qaadanaynaa raashinkii aanu ka soo bixinay ilaa marowade ilaa iyo wadayax iyo karin oo ay tiradoodu 220 qoys ay gaarayso waxaan intaasi dhaafsiinaynaa in ilaahay iyagana ashar ka siiyo dadka qurba joogta waxaan u sheegayna inuu dadku iminka dunidu ay abaar tahay dadkan weliba deegaanada tanu ay yihiin looga baahan yahay maanta inay gacan ka soo geystaan dadkooda walaalahooda ay dhibaataysan ay ka soo geystaan sida kuwaas oo kale ayaan ku qaybinaynaa annagoo ka soo bilownay marowade wadaya haddana waxaan siinaa koobta karineed iyadoo ay tahay daskaasu taakulada la soo gaarsiiyey annagana naloo soo dhiibay annana waa gaarsiinay tirada dadkan halka 220 qoys ayaanu raashinka ku soo bixinay waxaanu leenahay ilaahay halkii aa ka soo sagteen wax khayr ha idin ku bedelo cabdiraxmaan axmed ilsar wqooyiga deegaanada magaalada ceergaabo